aad iyo aad ba umaadsantiin safarka wuxuu ahaa Bujumbura Burundi ayuu ahaa hawshaan tignina waxay ahayd hawl safarka eegii hore ee aanu ku tignay carruushadaba socday ballanqaadyo ama kulamo aanu la yeelanay urba geeska afrika ee dowladaha hoose ayuu ahaa kaasoo afar waddan oo soomaaliland ka mid tahay ay soo codsadeen inay ka mid noqoshaa ururka oo lagu mideynayo ururada dowladaha hoose ee afrika marka Soomaalina wuxuu noqday ururka keliya waddanka keliya ee la aqoonsaday inuu ka mid noqdo runtii safarada hore kan uu ka duwanaa kuwa aanu loben iyo wax u raadin ugu tagnay buu ahaa dowladaha hoose sidii aqoontooda loo dhisi lahaa arrinta ugu muhiimsan ee halkaa guushaan kara soo waxay noqotay innaga oo laynaga aqbalay inaynu ka mid noqono ururka dowladaha hoose ee Soomaaliland inuu ka mid noqdo ururka geeska afrika runtii loo baahan yahay dowladaha hoose inuu u kambeyn gareeyo waa alxamdulilah kulan labaad oo imi ka dhici doona ayaa jira oo ka dhici doona carushaha dowladaha bisha gudaheega oo si lagu ansixinayo waa arrin waxay ahayd runtii qiimo leh waxaanu ku tagnay markii hore 3 meeyar inaanu ku tagnaabay ahayd markii dambe waxaanu ku tagnay 2 meeyar iyo agaasimaha ururka dowladda hoose ee Soomaaliland Alqasim 3 ayaa saanu ku tagnay runtii qiimaha loo hayo dowladda Soomaaliland sida uu shaqeeyaan iyo experience inaas u weydaarsano iyo khibrad u helaysan la dhaafsanayo talo fiican aanu ku kala nimidnay qorshaha horta aanu tagnay safarkayagu saas u ahaa safarkaaga waxa la yiraahdo 10 cisho ayuu ahaa markii hore markii dambena wuxuu noqday 2 maalmood saxaafadda qaarna waxay sheegayeen in ay soo degdegeen GPLG-ga Hargeysa ee ka dhacay arrinta bal ka waran qofka kugu yiri 10 cisho ahaa markii dambena 2 maalmood buu noqday waa shir kale maaha kaayaga shir kale weeye waxa la qaadan karaa inuu muhiim yahay usoo degdegista review meetingka mashaariicda GPLG-ga shir haddii la galayo kolba ajendaha laga hadlayo ayuu ku xidhan yahay laba maalmoodna wuu noqon karaa shan cishana wuu noqon karaa muhiimaduse waxay tahay ujeedadii meesha loo tegay ma fushay ayaa muhiima in laga hadlo qayb un bayna ka ahayd waxyaabaha laga hadlayo GPLG-ga hawshiisuna in wixii aan xog hayna meeyarada iyada halkaa tegay inaanu maamulka halkan kaga tignay inta ka dhiman si aan ugu contribute garayno ila tartan degmaa jireen inaanu la soo degdegnaa wax waajib ay ahayd gudoomiye waxaad sheegtay inaad 2 maayil ku tagteen marka ma waxa qiimeyntan maayilada degmooyinka waxqabadkoodi ayaa loo soo xulay in tirada maayilada ay yaraadaan maya waxay ahayd kulankani muxuu ahaa mid kii hore mid lana soo infeedgareeyay wuxuu ahaa macal kharashka hay-adda hawshan wadaa ay bixinayso United laakiin kan wuxuu ahaa ku meeyarada ay mas-uuliyadda kharashka lagu tagaya saddexdeedaba ay saaran tahay oo anagu kharashka iska bixinayno that's why marka loo soo koobay oo saddexdan loogu qondeeyay saddexdan tagaan dugaga gudoomiye kulan GPLG bal nooga waran Hargeysa ku soo gaadhay sidee wax u dhaceen ka degmahaana kaalintii waxyaabaha soo bandhigteen kulli aad iyo aad baa maasan tahay waxa la soo bandhigay waxaa wax qabadka degmooyinka ka qabsoomay sida u dhanaayeen tartana waa ahayd runtii dhinacna motivation baa ahayd dhinacna waxay ahayd aragti waxaad qabatay inaad soo bandhigto waa soo bandhignay runtii aadna waa loogu mahadnaqay halka aan gaadhnay iyo dhaqaalaha degmada sida uu yahay waa mid isqaadan weyda runtii qoladii gaalada ahayd ee joogtina ballanqaad afwa ka soo baxay way jireen oo ku mutaysanay wixii aan soo barisad kareen soo jeedin qoladii hay-adda ahayd ee madaxa GPLG-ga gaar ahaan ballanqaad uu noo fidiyey oo aan ugu mahadnaqayno oo ku kasbanay waxqabadka ay la timid degmada arrinta hadaan ku weydiiyo GPLG-ga kale waxa ku jirta qorshaha maamul daadejinta degmooyinka kolka arrinta dowladda hoose oo kale cufnaanteeda waa la ogyahay baaxadda degmooyinka buuran ay ka koobayeen afartii sheekh loo qabiyey waa loogu yahay kolkaa maxaad isleedihiin mashruuca GPLG-ga arrinta maamul daadejinta waad kaga faa'iidaysan kartaan haddii dariiqeeda toosan la maro waa fiican tahay runtii maamul daadejintu waa qabsoontay qayb ka mid ah qabsoontay inta kalena waa on the process
oo mid mid ay qabsantay iskuuladii hoose ee dhaxay iyo wasaaradii waxbarashada agreement kan oo kala galnay waan anaga maamulayna ee nidaamkii loo wada shaqeyn lahaa oo farsaxay wasiirka waxbarashada aadna ugu maadnaqayna runtii oo u furfuran imaam dadjinta la hirgeliyo afarti waaxood ee magaalada inay shaqeeyaan oo naga go'aanto waanu tijaabinayna hadduu laba degmo ugu horeeya ee community center-ka u dhisan yihiin ayaan ku tijaabinayna hadduu laa aan gudoomiyey safaradiina aan dhinaca badan dambe soo badanahay ee aad ugu baxaysaan markii dibadiisa khibrad intee leeg baad ka faa'iideysan madu maalaysaa khibrad runtii aad u badan annaga oon bilow ma aha maamulkii horeba maamulka samirka wuxuu cusub yahay hawsha ku cusub yahay in khibrad uu ka helo degmooyin dowladaha hoose oo si fiican u shaqeynaya inay soo arkaan oo iska kaashadaan safarkana wuxuu qayb ka yahay sida ay nooga go'antay inay dowladda hoose aan tayadeeda waxqabad iyo service-ka bulshada la siinayo in kor loo qaado umay ka mid tahay midayntii iyo mataanayntii degmada Boorama iyo degmada Henle ee dalka Ingiriiska arrintaasi halkeen bay marsaa in magacinta gudoonka waa maasantay caafi kulley dadkan gaalada way naga dhaqa duwan yihiin wixii ay ballan ku galaan in ballan sideeda loo fuliyo qurux badan ballamo hore oo maamulka hore la galay oo ka yar cawdeen baa jiray laakiin waanu ka raali gelinaa waxaan dee sababteedana waxaa lahaa waqti kale guur ayaa yimi oo doorasho ay dhacday wixii waanu ka raali gelinay wixii howl ay nooga baahnayna waan uureed waan dhamaystirnay xiriirkiina iminka aad buu fiican yahay waanan meel fiican buu noo maraya muddo dhowna waanu ka sugeynaa hawsha aad u leedahay bandhig weyn oo la qabanayo xataa inoo soo bandhigeen waan ka gaari kar weynay inaan tagno laakiin ballan kale aan qabsanayba ayaa jirta waanu doonayno in lagu tago aad u leedahay arrinta qiimeynta dowladda.